kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka kulanka haweenka ee warbaahinta dawladda Puntland oo ah barnaamij aan ku falanqeyno mowduucyada ku saabsan haweenka marka ay noqoto caafimaadka waxbarashada iyo guulaha ay dhanka nolosha ka gaaraan waxaanu inta badan barnaamijkan diirada ku saarnaa kahortaga tacdiyada haweenka ku dhacay doorka haweenka qaybooda kala duwan ay ka qaadan karaan todobaadkani barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa gabdhaha wariyaashu doorka ay ka qaadan karaan kahortaga tacdiyada haweenka ku dhaca gaar ahaan gudniinka waxa barnaamijka igala qayb qaadanaysa maymuun cabdirsaaq khaliif oo matalaysa doorkii gabdhaha warbaahinta ee shaqada ku guda jiray iyo aasiyaab shiro iyaduna matalaysa urur ay leeyihiin gabdhaha warbaahinta oo lagu magacaabo women labadiina waxaad ku soo dhaweynayaa barnaamijka kulanka haweenka ee warbaahinta dawladda Puntland waxaan ku horeynayaa aasiya waxaa rabnaa inaad haweenka ku daawanayo u faahfaahiso door noocee bay gabdhaha warbaahintu ka qaadan karaan kahortaga si gaar ah gudniinka gabdhaha doorar badan bay ka qaadan karaan hadda waxaa sheegtay inaan labadeeda aniga maymuun aan labada qaybood kala matelayno oo maxaan ku dhahdaa hadda dooda laftirkeeda ha waxaa tiri maadaama maymuunna agaasimi ay soo noqotay weriyana ay ahayd muddo badan weriye madax banaan ay hadda tahay adiguna aad dhanka ururaday la dagaalanka tacadiga ee miidiyaha aada ku jirto idinkaa isku filan baa tiri oo qof saddexda maafaad looma baahna matalaadiina idinka hayaa adiga ku xusay furitaanka barnaamijka gabdhaha miidiyaha anu waxaaba aaminsanahay inay yihiin kuwa ugu horeeya maadaama hadda loo guuray casri adduunka u dhan yahay global social media la isticmaalayo laga yaabo fariimihii markii hore dadka bulshada laysugu yeeri jiray ama tv-yada idaacadaha la marin jiray inuu idaacadda weli idaacaddu roolkeedii way haysataa laakiin tv-yada oo kaleeto inuu social mediaha marka weliba jiilka cusub laga hadlayo inuu isagu number one yahay oo dadkii o dhan laga yaabo qof walba inuu mobeelka gacanta u ku hayo uu isticmaalayo kadibna uu fariin kasta oo hadduu wariye yahay uu sameeyo ay si fudud qofka ay ku gaari karto marka gabdhaha warbaahinta waa dadka ugu mudan islamarkaasina yacnii u leh acceska waxa la dhaho ama yacni firfircooni gaara u leh ayagu in ay barnaamijyadaas ay maxaa ku dhahdaa wax ka qabtaan ay ka hadlaan ay ka dhiidhiyaan ay ka shaqeeyaan ayagoo isticmaalaya warbaahinta caadiga ah iyo warbaahinta social media laakiin annaga hadda oo kaleeto marka anu waxaan FGM activisty barnaamijyadan waxaan ahay saxafi laakiin activistinimada waa dhinaca FGM-ka yacni inaan gudniinka gabdhaha aan la dagaalamo markaasoo kaleeto waxa ugu fiican oo aan maaragtay alaaba aan hadda isticmaalo ama dadka ila mid ay isticmaalaan waxaa ka mida tv-yada iyo idaacadaha labadaas social mediahana waa ku darnaa waayo lagama maarmayo oo jiilka cusub halkaasi kaala socon kara waayo waxa loo baahan yahay iyaga laftirkooda in la educate gareeyo oo wax la baraa loo baahan yahay oo ay bartaan waxaan inuu ku xun yahay inuu yahay wax xaqooda meel ka dhex kaga ah gabdhaha saxafiyiinta waxay ciyaari karaan roolka ama doorka ugu weyn uu qof ka ciyaari karo in uu fariintan gudbiyo ama la dagaalamo tacadiga haweenku ay la kulmaan ee ugu horeeyo gudniinka maanta maadaamaan isaga ka hadlayno inta badan xarumo warbaahineed baad agaasin ka soo noqotay iminka ilaa haddana aada qaarkood gacanta ku haysaa ka gabdha ahaan doorkee baa qaadateen in gudniinka la yareeyo aad iyo aada baa umahadsan tahay umiye marka ugu horeysa annagu maadaama aanu nahay gabdhihii wariyaashaha doorka iyagu waxa uu yahay inaanu baahino ama gudbino dadkana ka wacyigelino dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ah weliba dhibaatooyinka qarsoon ee aanay ogeyn bulshadeena oo ay ka mid yihiin mararka qaarkood inuu gudniinkana keeni karo dhibaato ay ka mid yihiin in qofku xataa uu dhiman karayo arrimahaasoo dhan inaanu baahino oo aanu bulshadii tusno roolkayagu horta waa kaas inta badanna waanu ka qayb qaadanaa muddooyinkii ugu dambeeyey dee gabdhaha wariyaasha aada bay tacadiyada uga hadlayeen haddii ay noqon lahayd gudniinkan dhibaatada badan u geysta gabdhaha waxaa jira barnaamijyo ay gabdhuhu inta badan diyaariyaan inkastoo aanu weli gaarin heerkii naloo ka baahnaa oo aan dhaliilo badan leenahay haddana waxaa jira
arrimahaas kuwa ku soo horjeeda oo ah inaannu horumar sameynay asiyo hadda gabar wariya oo halkan fadhida waxay ka mid tahay dadka u ololeeya sidii gudniinkan dhibaatada badan dumarka u geysta mataqaanaye loo joojin lahaa. Innagu maanta waxaynu ku dadaalaynaa sidii loo joojin lahaa ama loo hakin lahaa, laakiin innaga dad inala mida oo wariyaal waxay guul ka gaareen markaynu dunida eegno sidii gudniinkaas gabi ahaantiisaba loo joojin lahaa. Marka in anagu waxyaabahaanu hadda ku faani kareyno aanu isleenahay guul baa ka gaartan, waxaa ka mid a horta inaynu dadka iyagu fahmaan dhibaatada uu gudniinkan leeyahay, inaanu gudbinta dee waxay soo dhex martaa wariyaasha inta badan. Marka inaanu dadka u fududeyno inaanu fariimaha gaarsiino, haa, doorkaygii baahinta ahaa inaanu dadka fariimaha gaarsiino. Wax badan baana hadda muuqataa inaanu kaga guuleysano, dadku inta badan way fahmeen dhibaatada uu gudniinkani leeyahay. Wiimi Aasiyoy, maxay iyada laftigeedu doora qaadatay inay gabdhu ka shaqeeyaan arintaasi joojinta gudniinka? Hore uma jiri jirin marka laleeyahay media, hadda mediaheena oo kaleeto waxyaabaha aynu dhageysha kulanay waxaa ka mid a inaanu jirin wariyaal ama haween ah ama rag ah oo si gaar ah focuska ama diiradda u saara dhibaatooyinka haweenka la kulmaan, especially ama si gaar ah haddii aan dhaho gudniinka gabdhaha, badanaa ma lihin. Roolalka marka asi saxafiyiin laynoo eego dhanka bulshada waxaa moodaa inaynu gabnay oo badanaa aynu waxyaabaha kaleeto aynu diiradda saarno ama siyaasad ama waxyaaba kale ah. Marka laga soo tago media, qofka shaqsiga ah marka laga soo tago iyo warbaahinta caadiga ah oo doorkeedii maqan yahay, waxaa jira ururaa jira. Ururadaasi waxaa weeyaan waxay ka shaqeeyaan saxaafadda, ka shaqeeyaan dadka saxaafadda ee ku jira ama rag ama dumar ama way isugu jiraan, inay sare u qaadaan capacity-gooda iyo arrimahooda oo ku tababaraan xataa tacadiyaadkan. Ilaa iyo Soomaaliya ururo badan oo saxaafadda quseeya ku jira, laakiin ururka Wimi waxa uu kaga duwan yahay, waxa uu ka qabtayba haddii aan usoo noqdo waxay iga ahayd afeef bay iga ahayd intii hore, isagu wuxuu kaga duwan yahay. Marka ugu horeysaba gabdhaha saxafiyiinta ayaa waxay u yihiin waxa ugu weyn ama objectiveka ama ujeedada ugu weyn ee ah inuu meeshay joogeen ka kaxeeyo oo meel ka wanaagsan geeyo, waxna uu u qabto, ayagana uu kusii tababaro oo uu u layliyo waa gabdhaha saxafiyiinta Puntland, sidii ay door muuqda uga geysan lahaayeen codka haweenka kala gudbintooda iyo la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah dumarka ee ay la kulmaan, sida gaarka ah kufsigaa kamida, waxaa kamida maxaa ku idhaahday jirdilka kamida, guriga dilka caadiga loo geystaa kamida, early marriage-kan waxaa la dhaho ama guurka degdegaada kamida, gudniinkuna waa ka qayb. Marka xilli kasta oo ayaamaha day activism-ka la yiraahdo hadda oo kale 16 day activism oo kaleetaan ku jirnay, maalinta 10-kii December waxay ku beegnayd daraad, baan filayaa daraadkii ka horeysay, khamiistii bay ku beegnayd 10-kii December human rights-ka oo kaleeto, oo islamarkaasi waxyaaba badan campaign-ka ama ololaha looga geysanayay ah caqabadaha ay haweenka, caruurta, dadka nugul oo dhan ay la kulmaan. Marka Wimi Soom waxay ka faa'iideysataa in ay maalmahaas oo kaleeto ay baahiso caqabadaha gabdhaha saxafiyiinta ay la kulmaan iyo sidoo kaleta caqabadaha haweenka kaleeto ay la kulmaan, iyadoo u sameyneysa advocacy, u sameyneysa loolan iyo maxaa ku idhaahday u sameyneysa in maaragtay xuquuqdaadkooda oo kaleeto dadka la fahansiiyo oo la raadiyo. Marka waxaan dhihi karnaa waa channel soo kordhay, waa urur soo kordhay oo loo isticmaali karo isaga laftirkiisa in lagaga faa'iideysto ka hortagga tacadiyaadka haweenka ku dhaca oo FGM-ka uu kamid yahay, ama gudniinka gabdhaha aan dhahna FGM inaga madaa gudniinka gabdhaha uu kamid yahay. Maxaa ka hortaagan gabdhuhu inay door weyn oo muuqda ka qaataan ka hortagga tacadiyada haweenka ku dhaca, gaar ahaan gudniinkaas? Umiya, aada baa u mahadsan tahay. Horta gabdhaha wariyaasha intii loo baahnaa way ka qayb qaataan. Waxaa ka mid a gabdho xataa mararka qaarkood iyagu ku bixiya kharashaad ay iyagu leeyihiin sidii ay xoogo u soo heli lahaayeen. Waynu ognahay dadkeena Soomaaliyeed waa dad aada dhaqanka ugu adag inta badan. Mararka qaar inaanu helno xogihii aanu u baahnay waxaa ka mid a dee waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaynu nahay dad muslima, waxay calashaan weliba waxaynu nahay dad dhaqanka aada ugu adag, oo waxaynu maraynaa heer aynu niraahno
عاد لجوية على إبل هذا بعد مرك قارك الدم بنقان كريسة أو عاد هدي لجت تبع من رقم حن هدي لجت تبع على إبل كاني ميسين لا الجوش على الجريمة مية إنه فرت رقم هالكاس إنه كتاعنها قبلي ورياش أنا دبعت تمرك برنامج كاس برنامج هذا سمينا يعني كلا إلا كل ما الجوية هذا حاي نكو كل فينا تدك هوس قبلها هوس تودا كشيء كيسان ما وحيابك لو عاد كورن تام بعويدن مرك قبلها كور تام وحكم يظهر تو رقم كاني مرك وجوه الرئيسة إن دت كانوا هنا سن في هالسنة ولو مرك لأنه كبنت لان شغلنا دت كانوا علشان ما أهان دت أنت بدن إن هذلا أميديها أفرفرن ما أهان مرك مرك قارك الحق أتكاتة إن أنا حقيه لو بحنا أنا هل سدوا كلا إن ما أنت حينو دنيا مرك إنه حلقة تجي إن الراديو علشان إن دباتهم حاكي إنه وين فانسنا بنين كفرعوني قاعد دباتوين كوليها وينو كدرك سنة مرر بدن بارك هذا لكن جبر علشان كديرة نيسا دباتوين كاس إن متقنع كهذا الشان ودبات هذا سن كلا كل ما يوحي بحاس متقنع إيجست ويرين إن له مرك إن أنا قولت أنت بدون فريمها إنه قد بناء حكم إذا سالة حيابها إنفنتية دا أو لغة هذا متقنع بنين كفرعون قاعدين وقال هيد برنامج شو سيدوك لو يجرا برنامج كهوينك أو كلاين مرر كقاركود أي قبله كسوقاتان وحيابها بنين كم كان لكن علشان ولما إنه قارن هير كلوب أنا تاسنا واحد سبب ورقن كان دور مكلهين حرمها ورباهين تو إن أهنت هسي قبله أدو بشقيا. Of course ها واحد شر قبل بدن وأنا هاد أنا كوم قاعد كريه وأنم أكمل تاي ومتقنع برنامج كاس FGM كا سامي سي متقنع وربحين إن كستو أنا يبني وربحين هذا أي كسامي يعني هذا واحد شر ده أوف واحد تبرتي ساعة بمر والباقي قبتها إن أي كسم أيام وربحنا كوكبا لكن هير كلابة حرمو يعني قيد مكيهين وحكاها سوى ده حرمو مكاقب قاتن إن قبلو برامج ده كشقين حرمها ورباهن تو أما ستبدع قيد مكنقون كرام إن أمي يهورت حرمها ورباهن تو ده كما هورتاقنا قبلها أما أمي دي ده يعني إني سم أيام وربحنا تعدي كسابسا أنا ولي هذا ما أركن حرم ورباهنات وقبر كور استاكتي برنامج تعديه كسابسن أو أي سمين لهايد إن عقبض إيه كمان نقوم كريان بس ليه توقف سمين يا أديك كم ده أو متقنع برنامج ده وين كسمية أو ولي بتي في كشقية متقنع الدولة ده قبل كلا ترين كستو إن قبل إيه إنه إن قال فتجي إنه إن حوجة سارين برنامج يدان لوجا هاللي تعديه ده دمر كلوجا جارهان FGM كا هذانا wax u diiday midtiraan baa islaayay haddii waxa la weeli dhaqankiisa dhankooday tirtaa ha asim kula tahay dhaqankaasi gabdhaha dhankooda inay weli ka jirto in arintaas daba jirkeedo ay doorkooda qaataan in hawa macquul dhaqanku in way wada garanayna waxyaabo badan oo khaladaada oo u hortaagan yahay in la bedelo ayaa jira in laakiin haddana wariyaha still وري واكيد دتك وحبري عندها أكل فري إن وحياضها حنحن كهر إيمانية أما الدين تا أما وناج أما حقوق دقفك دقن كو داعع كوي هاي وري وحال رأي إنه الله دجال ما استقلف تركيسة مرك الله جي ما أدب إنه تعديات كي وحياضها نكور رمو إنه يقل إن دقن كلف تركيسة دقن ما ضحن دقن كورن ما ها دقن كإنه وحنا كسم بدن بأكل شراء وأنت حنو حليك النوا وحي راكوبا لكن سامين تيادو عيادك تهاي marka wariyuhu inuu maxa ku jiraahday angal kasta oo ka galay bulshada u toosin lahaa sidoo oo caqabadaha een bulshada dhibaatooyinka ku ah oo la dagaalami lahaa oo qayb ka qaadan lahaa in isku garab wada yaan waa ognahay dhaqankii laakiin haddana inaga wariye ah wariyaal ah oo risaalo wadna oo maxa ku jiraahday dadkan dadkii wax gaarsiinayay ee maaragtay een de qayb kamida rususha maxa ku jiraa sifooyin kamid oo xambaarsan yahay wariyaha wanaagsan halkii maaragtay oo een حقنا وكقيب قالنا إنه لقن كحنا بدلو حقنا تعديات كقررنا حقنا هرمك وكورهم العبدون أنت إسكو جرب ودين ونا إسكو ده اللي ترين وإذا كان سبب الشيء إنه إسبدشوا لبعتونا إنه يرات
ويمهان ما كلا شقيستين قبلها ورباهنتا بل عدي عقبة ظهرت عليهن ما كيران سقبلها كلا شقيسين برام كذا سكورتقة إن تعديات كان لقى ورمي عمل لقى هرتقة هاوي جرتة وحاجرة إن تبرق تبرق جارة الله قلت لقى إن لقيت رينجري الله قلت تبرق قبلها صحفيين تاع سد أوربود قرين هاين عروت أكل دباتوين كأي لكل مان إن FGM كانوا كلاتو ريف كي يعني وحياة بها صعدان كوا كلاتو ويسوان اغدان ويسوان صعدان وايا قبلها منركة ورياشة يقلوف تركو تحب بها ينه توبر في عن هلان هاد ماانتو حلقة يابا ستوديو يوم محاكو إلا هداي بان أنو كلاتشوغنا أنا يوم ميمون إن هراء أنا يوم ميمون إن وغصة وضا الشقين برنامج كان قنين كوليبا لانك تعديل أمرك اللقاء يابا قنين كان يوم ميمون وغصة وضا الشقين إن حلقة يابا إنا ويهي الستوديو وكلا أنا آد كوغو إيمان برنامج كان وواحد صور تقاله قبلها ورياشة كشقي أما كل صوت دون تان أيريهين مركا إن قبلها مروا الباء إن برنامج جدا لغو إنجيج كريا أو لغو حريري أو أي نقلة ما ركتي كو أن ودب أحسن إن برنامج ده كشقي ها شقة ده يدويان إن هرنا والله قطاب بره هذا نوع وضعنا إن شاء الله مركا قارنا ويأت كاتا إن شكا كسمين تسدي ممنو شيء جسي شكا كسمين تا إن قبل شكا كسميان إن قنينك دباتوي جسي إن هذا الشيء بق قفكي دباتنا نكون عدي أما قفك ورمي كريا بق ويأت كاتا ودوس كنت بدن سيدي ميمو شيغي سيغور باهين تلا ما حد كرا مركة تاسي اوكالة ميمو دان كدا اوچيت سنية تاسي اوكالة سيدي باي اوفو دانيسا ان تدك اللغة دار دعيو ان الكا حد كريان ارنتان دابر چاركة دان اي قيبك نقون كرا وحي نقون كريسا ان انقو هرتسي وانو وعي قلنهي انو سمين اني فريمهي انو باهين اني سيدتكو اي ان بدن افهمان وحن اويه وحلقة حد كرايو هذا علشان مركي ورباهنتي أي كعدي أو أمي لسوسي فضلاتي إن برنامج هذا نهرت إن فريمو لسيدة أو لقاها الله حوغا داد كوي سوية رفهميان لكن وحان سلايا هدي برنامج هذا سي أي سعودان أو كلا وحا فضلان إسا إن متقانا داد كو أي فهمان أو وليبا ميد يو أي دمان تذكر راعان هدي نقول لهايد إذا عدها التيفيد حرمها ورباهن تقولوا إن ولي وعي بلنت تقاد لو متقانا يا بديه إن سدوا كلا لقفتوا برنامج جارة إن ولو جهد ليه أريماس وكل إنه جهد الحين وقنا ورباهن تنا ما سمعين برنامج جارة أنك أهل مر لقبنا يد ها مدع ها لحش أما مر نسارد قبنا يسوه وينك وكل أمر لحش يا مان تن بنيك قبلها وكل إن ويجري هن مركز إنتي نسوي الدين، لكن إحنا سلعي هدي لسماي لها برنامج جارة لنهري لها قبلها وحبرتي بتشرة سدين وقنا هاي قبلها وحبرتي إيه قلت قادو أي كل يهرب لها إن قايب توت أي كهذا حتى دي أنا لو ذهري كان دكتور كله وح أفضل دان هاي إن وحنا أي نقطة وح عادي ولا جهد لكاري هدي علشان دتكو أي كهلا وحل مركور النقطة يسوي عادية أو هدا دتكو وحي وأركان عيب لكن هدا وحي النقطة يسوي عادية وقف والباء وكهل الكريه وحي مركو وحي عادية النقطة أن ودتكو أي كهل الكريه أن وحال جارية هير لتشوتشي بنين كان أو دمبا وهاي دتكو علشان متقانا كل يردان إن قبل هانتي بس بلتشوتشي ستة دل كان السودان أو كلا سنة كان وحال لتشوتشي لما قنين كان قبلها لو قيستو كدب مركي أركيان لباتده أولاي ورباهين تودو أي كاقب قادت الدولة اللفتي قادو أي كاقب ليسي مركي إنك حتى الدولة دي نوحة لو قبها إنه مرار بدن كهدا شو مسؤوليات بدن إسكسارتو حتى وحن نحقو هنا نو ريال بان هشقادة يدو حويان إنا نحقو هلنا أو إحرادينو مركا دولة دو حانو وغفر دو دوبان هلنك بلشادة وينو كود إحجرنا مركا iyadoo dawladda Puntland ay hadda waddo dadaallo calaashan gudniinkan lagu hakeenayo haddana wali waxa jirta in laga sameeyo dadkii wax bartay laftigoodu ayagu sameeyaan gaar ahaan gabdhii wax bartay oo kale isbitaalada caadiga ah lagu sameeyay xilliyada mataqaanaaya habeenkii oo kale marka waxyaabaha soo dhan ba jira marka dawladdu taas hadii ay mas'uuliyad iska saarto annagii iyo dawladdii iyo waliba gabdhii kale wax bartay aanu iska rafsano waxaanu aaminsanahay إني نبت بعدين إنه قبل بدنا الصومالية. هذا سيدي وحب بدل كرنا قبل أول بعدين أها. إن وحب نبى نبدل كرنا. إن جواد وريها. إن أمولك وريها أهبة. بلشت الله بعد بحيل بعك سعرا. لكن سجارة إنه أوبكس إنه قبلها.
gabadhii waxay u baahan tahay in wax lala wadaago si hadda maymuun sheegaysay waa sax waa roolkii dowladda oo meesha ka maqan waa doorkii dowladda iyadu waxay u baahan tahay inay wixii shuruuc ah soo baxday maxaa ku dhahday khuseeyaha haweenka oo kale si gaar ah ama bulshada inteeda dhiban ay si gaar ah u raadiso in ayadu si gaar ah maxaa ku dhahday isugu tababarto in ay maxaa ku dhahday goobaha wax lagu tababarto ama wax lagu dhigto ay maxaa ku dhahday ay gaadho oo nafteedii ay halkaas oo kaleeto ay ku soo dhisto oo macluumaadkii ka dhinaca ay ka qaadato waxay u baahan tahay inay galaan gal badan samayso inay xoogga badan samayso maanta waxaana soo baxay yacni ka wara gabadha saxafiyadda ah ee aanba ogeyn maxaa ku dhahday inuu xataa jiro sharci inuu jiro sharci kasoo horjeeda kufsiga yacni maxay xataa hadday dood qabato ama ay waxnaadin lahayd maxay u cuskanaysaa weeyaan marka gabadhi waxaa loo baahan yahay ama gabdhihii warbaahinta ku jira waxaa loo baahan yahay inay ayagu curiosity noqdaan oo dad wax doonaya inay ogaadaan inta wax loo keeni lahaa ayagu noqdaan 99.9 inay ayagu noqdaan kuwa raadiya kuwa sheekooyinkii guryaha ugu taga hadda waxaa tiray maymuun oo kaleeto markii ka qayb qaadanaysay waxay noo sheegtay cafan adiga su-aal aad weydiisay bay ahayd yacni sheekooyinkii badanaa inaan la helin ama dadkii badiba ayna ka hadli karin barnaamijka iyadoo dhaqan xanibayo laakiin ka soota qofka markuu dhibanan yahay aad guriga ugu tagtid waxaa heli kartaa milyan sheeko maalin walba anigu maalmihii ugu dambeeyay waxaan ka shaqaynayay kufsiga barnaamijyo la xiriira ma malaynaysaa guri kasta oo aan tegaynay inaan sheeko kufsiga ku saabsan ama qof dhaawac ah kula kulmaynay oo ay noo waramayeen si wax u dhaceen yacni waxaas oo la baahiyo gabdhayna badbaadin lahaa laakiin dadkii doorkaa gudan lahaa ee u tegi lahaa dhihi lahaa maxaa intay gobolka ururka haweenka degan u tagaan ama wasaaradda tagaan waaxda g b v-ga dhihi lahaa imisa kiis baa maanta cusub imisa kiis baa isbuucan cusub imisa bishan cusub ee kadibna markii si fudud loogu xiro si fudud markii loogu xiro hayo waa ku siin doonaa waqti si fudud markii loogu xiro yacni kadibna u tigi lahaa ee wareysiyada microfoonka la dhex mari lahaa ee qaadka ee qisadu iyagoo soo minguurinaya oo magacii qofkii sheegin oo ka taxadiray ase wariye qofka naftiisa iyo maaragta cardigiisa iyo sharaftiisa soo gudbin lahaa ee dadka la wadaagi lahaa ee gabar yaree kasta iyo hooyo kasta ay dhegaysan lahayd ee ay kaga badbaadi lahayd ma jirto tii taas maymuun markii ay sheegaysay waxay sheegtay in inta badan caqabada ay dadka ka jiraan aad iyo aad walaa anigu waaynaynkadib markaan gudagalay taas waxaa ogaaday inay sheekadu ka bedelanta oo qof walba diyaar yahay inuu dhibtii kula qaybsado haddaa si professional aad caalamka ula wadaagaysaad iyo aad umahadsantahay horta asiyoy warbaahinta markaynu ka hadlayno waa ogtaa waxay leedahay shuruuco anagu waan kuu sheegay anagu calashaan bulshadii baanu ku dhex jirnaa xogo baanu helnaa baan hadda ay ta hadalkaygii ku dara anagu inta badan waanu helnaa xogo laakiin xogihii waxaa loo baahan yahay qofkii inuu ka hadlo qofka caadi uu kugu warami karaya laakiin markaad tiraahdid idaacad iiga waran ama t v-ga iiga waran raalli kama noqonayo marka xeerka warbaahintana markaynu eegaynoaqbalay eeg meel walba waa laiga ogolaanayay iyadoo kufsi ah anaga intaqaadeen ha maxaa ku dhahday iyadoo gudniin lagu sameeyey yacni sheeko kasta waa layla wadaagay anagu inta badan waxaan la kulmaaqaalmudho badan oo muuqaal oo jecel inay iga sheekeeyaan saddexdaba eeg inay iga sheekeeyaan bay jecel yihiin dhibaatada iyaga ku dhacday laakiin markaan ku dhaho ka waran haddii aad ka hadasho aan t v-ga ama idaacad kugu wareysto way ka cudur daaranaysaa waxay ku leedahay dhibaata waxay iga soo gaaraysaa aniga waalidkay waxay iga soo gaaraysaa faamilkayga aniga laftigaygaba waxaa laga yaaba sheekadan haddaa ka sheekeeyo inay dhibaata igu dhacdo marka anagu inta badan of course ha cabsida meesha jirta qofkii markaad u tagtid wuu kuu sheekeyn karayaa laakiin waxaa yara adag oo aan anigu calashaan markhaati ka ahay in aan markaynu puntland joogno weliba garowa joogno aanan qofna inta badan ka hadlin dhibaato kasoo gaartay haday noqon lahayd tacaddi haday ka noqon lahayd tacaddi kufsiya ama ay noqon lahayd tacaddigan ay kala kulmaan gabdhuhu f g anigu waxaan la kulmay gabar qoraal loo geystay isku dayde of course qoraal in laga sameeyo wax wanaagsan markaalaakiin anigu waxaa la kulmay gabar dhibaato kufsi la kul mataqaana loo geystay oo markii dhibaatadaas ay ku dhacday qol ku xiran oo calashaan waalatay saas ay tahay haddana
فاعمل كده وحي جدي دين إن عن جبر يلا كورة استجبر أن شيء كذا ولا جروين متقانا جبر وتشوك تما جرتها مرك إن نقول دقن كورة هال كاس بينك جارسي سنة أو علشان على لجوي على قبل بينو مرينا هالك الدنيا دو أي مريسو the practice has no healthy benefit for life كله وكل الدنيا يعني ما يمون ها مرك الدنيا دو هالك هسه مريسا دقن كو علشان فإذا أملا إنه دبعتو جست عافمات كبير مريسا إن نقول علشان waxaan marayna على lagooy cala eebeleed marka way iska cadahay umi adiga gabdhii wariyashaha ka mid tahay barnaamijka barnaamijka weenka samays waxa laga yaabaa inay kugu dhacdo een ma taqaanaay tan gabdh badan iyo wariyal badan ma taqaanaay ku dhacday caqabad ah een inaan qofku xogti aanu ka helin way dhici kartaa marka taas daaliga kaliya ma aranay laakiin dad badan oo wariyala marxaati ka adiga waxaan bislayaasi xogaa ee mutaqaanaaye qoraalka sheekooyinka ana saddexda waa kaga qayb ka qaadanay idaacad ee waliba hadda labada sano ugu dambeeyay waxa ka shaqeeyaa tacadiyada haweenka ku dhaca ee kursiga uma badni FTM ka u badnahay ha degniinkan u badanay labada waxa helayay dad aan caado u wareysto مقالهان إذا عدهان يقرأهان أنت بما هليه وليه ما حابليه وجودن به هذا مركب حلاه هاي إسكو دايجي تدالك ها قفك وحب هاي حتى سايك سوشيالك إنه بحكة فيها ما يصير عد أشياء يصير وحني ما فع أقول هذا السجى قرن كيس يبلش هذا كلا قبلها إنه أشياء يصير إنه ماركت عن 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 لقرن كرين حتى ده في يدك دوبتيد ورياش وحى استعمالان اللي تنسرى أو بروفيشنالا أو قفك وتشجسي لقرنية قفك لقرنية يعني صوت كيسي حتى عد كيسي لبدليه مقعيسين على من شكلنا إنه عن لقول حشيجي إن ورئيسك قرارك مرك الاستعمال سدى إذا حدنا سدى سوكلاتو يجو كسي سهلا مرك حدي إنه ماركتي إنه سدى حد عرض لأين أمرنا أما قابب كاس بروفيشنال كأي ميديو استعمال أين أمرنا وحنا بينو صورتك كلها على شلاس على شلاس عادوك سما يصير كلا حقك سوق بسان إذا عضاء أكله يعني إذا عدا يعني إذا عليها جرو أكلته أكو سوق بنشري تي فيجا أكو سوق بنشري هذه قدر شرب أكو أنا برنامج كهلا لكن ده حكوا راح ده عادي مو رئيسنا يعني حتى كوا عن وضع أكلته وحكوا جد بنا قاب إذا عدا أما قاب قرا أما قاب في كوا جد بيميس كي سيرين يعني قار أكلها اللي لفت الكاب ما علنا أكلها اللي نبي شرتي مركب ركب باهين تدين مقاطع yeah marka isku day aan xoojino waxa la diiday aan tan marka ina diida laba ina yeelaysa haa hadda isla keentay in si guulo doonay in gabdhaha warbaahinta ay dadku muujiyaan ee adoom hasantihiin aasiya iyo maymuun ee gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay waxa kaga mahadcelinayaa gudbinta iyo doorkiina idinku baad iminka muujinaysaan inaad ka qayb qaadataan inay yaraadaan tacadiyada ku dhacaya haweenka gaar ahaan ee gudniinka جبتي waxaa laga yaabaa isbuuc biiriyoolkaas uu soo hayo inayna shaqeysan kareen ku jooga inayna shaqeysan kareen yani 14 bir ay biiriyool booga soo hadho seebay gabadh ula tartami 14 bir ay bisha uga soo hadhay seebay ula tartami kareysa wiilka ayada la faa seebay wax u qabsaday u qabsan kartaa seebay wax u baran kartaa seebay meel u gaari kartaa qof maskaxiyana uu raad uga reebay oo xanuunsan jin ahaan u xanuunsan aadiyad wa inta aad si sheegtay dhibaatooyin nololeed kuwa maskaxeed iyo kuwa geeri sababi karaya oo noloshaada ku waayi karaysa intaas bugniin ku sababa een wacyigelintiisana diyaar baan u nahay inaan sii wadno insha Allah aniga oo Bakhri Cabdiwali jaamaca iyo barnaamijkii la socodsiinay waxay gala qayb qaadanayay Aasiya Afshir oo kamid ah hablaha ka shaqeeya barnaamijyadaasi kortaga tacadiyada ah sidoo kale ka shaqeeya ururada warbaahinta gabdhaha meediyahana kamid ah gabdhaha waxbartay ah iyo sidoo kale Maymun Cabdirsaaq oo iyaduna gabdhaha waxbartay meediyaha ka shaqeeya doorka weyn ka qaata tacadiyada haweenka ku dhacaya sidoo kale ka shaqeynta arrimaha bulshada dhinacyo kala duwan warbaahinta kamidana kamid noqotay madax انت انو برامج كان من لما ده كل مدونه انا اسكو دوبنا حنا كغا تغينا سداسيو امانه